السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيري حدوا هذا برنامج كباد الراب كديروه حافظوا كديروه لكن هو كل لايف حق الدون إن شاء الله ما بسين هاي فرحة إيدي إيد أموين لانكي لفت قرن أو مدحتويد أو كتعسي كجرت رئيس الوزاره إيو فرماج أو ماركتي إرتيس إيدين فهد ياسين او حلك لكو صحايو صادق جون لن مغا عبهاي جيك ديارت او دك دك اللن دري اماركتي لهكوودي قلمدوك لهكوودي مغالا دا مقدش اللشاني فرماجو اوسين اسكدي إلا ايوني تضب وزير او معمولك او ماركتي انشاك دا رئيس الوزارة غير رئيس الوزارة روبلو كترسن انتيو اس ازيلان فضاي سي او روبلو فشلما ارنتاز مدلو غادي كدام بسدي سد وزير اوني ارنتازي اس ازيلاد هوليو ودن لو غادي او يونا لكوذن تحل كلوكو اسو تاليهي اذا مدى اللوكتو تاليهي او ماركتي اذا مدى iyo maaragtay iki booliska oo yoona si degdeg ah lan ku weeriha xarooda leeriin la ku yaaba naftir iyo mayba waaye habsi guri intii maaragtay la kaweela mise xilka la ku usa xaaladda eedan qasanta dadku oo maaragtay in sheegada xilalka la ku usahay mise uu ku taasiid antaala lafta garanga number 1 ee general mahadaha kiiga xaaladda mayba waaye meel feele marahayta brambar waaye mayba waaye lanki laan dheera ha iyo nay maaragtay ciidanka la insheenay bilaayl hay magaalada baydhabo si degdeg ah mayba waaye la hanku qobodo doona mayba waaye maaragtay xamara ka sugaasan ho bilaahay raal ka nagada war farxad leesin hay madaxtooyada way ku shal roorahay lafta garay mayba waaye gandhinya hadda mayba waaye busto oonay angaata maane ilaan isku saari xaalada meel feyle marahay taqyaray mayba waaye walaagi oo maaragtay daba dhilaf hay mise maaragtay ahlu naar hayeen oo maaragtay in sheegada farmaaji iyo waljina maaragtay an naagayaayeen oo ku mayba waaye taasi intaal insha allah way guuleysadee koonfur galbeedna isbeddel deg deg ee maaragtay in sheegada yaa maaragtay ku dhihi doon hoo bilaahi raallo ku nagada dadkii murugada haytay mise obsadaayeenoo mise maaragtay dabadaha badsiinku geliyala lahay maysiinka bishaareeyay xaaladanti meel fayl mara hayta oo ku mayba waaye taasi intaal fahad yaasin farmaaje maaragtay lafta garan iyo oday mahad marka mayba siinka bishaare heer koonfur galbeed safayleen faafahay doono walbadana sheega doona laakiin mayba waaye safara ka jari hadda jarmalka ku galahay mayba waaye meeli idahay tii wili maseena insha allah saacadu ku danba haafada seedo doona life oo muhiim ee waa maaragtay hagaa doogno seen faafahay doon walbadana seen sheega doona laakiin muhiimada oo aan hadda maaragtay aanu ku sugu wayaana degdegaan hangali mayba waaye siinka bishaareey intee maaragtay xaaladda lafta garan iyo oday mahad iyo maaragtay in sheegada lankii oo la eray in sheegada fahad yaasingi xaaladdii oo eed mayba waaye aan liidato marka uu guuridaas asin hay farxadaas asin hay in badan asin sheega doona in badan maaragtay ku doow hadoona hoob ilaahi raallo ku nagada yoona hortaano dareero waa ka yusiina maaragtay maaragtay hadaha galna fadahayna magaaladii insha allah hoob ilaahi raallo ka nagada life muhiim ee oo maaragtay in sheegada farxad ee seen hay idan la baara iyoonay burilis kuuse iyo magaalada bistoole ma heli deeg kor iyo maaragtay unug labaatan sano lay jarto maaragtay sodon koosina lan qoral lafta garan suube walaaydon ku dabaseeni walbadana hawadna insha allah may bas in sheegay arita ayaan leerowna meelun lu ku bilaaw oo sanatar kala ku wali expire waay dastuurka oo dawladda federaalka ma ogol of 25 sin oo ku hoosay inta xil dhawaan nagada ma ogol beenga sheegdi qiyaana qaranka suubidi waliya ka qasab iyo noo dadka ka qasabayna insha allah uu sheego doonan hooli istaraati aqyaar ay qari afmaad sin raje hagala doon oo ka ani saaxibkay umar jarmala haddu iyo koyni switzerland ka si jeedna iyo maaragtay ashab kale oo hortaana dareerta qeyra sin rajaan wal yar ku danba hooban magaalada gala laay faha gala doona intaasay ogaada farxadaasay oo gudooma eediyada maasintin reer baydhabo farxad jeefada heer koonfur galbeed meel ka siisin roogdan lafta garan iyo adeerje iyo abtije iyo ne walaagi oo maaragtay sheegada firmari hangroogi waqtijo dhammaadi
خير يا عفمادة سين رجاء إن شاء الله وإذا نمات سنتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.